بسم الله وكفى السلام الله عليكم ودريال يمروين دعالة أدون كمال والبوات كجوكتان شركة مقالة مقدشة فشل مي يماشا ومريو أيانو دونينا إنا ور إذن كسينو أفر قضب وهل قضب وشنايو وكشفات يقرحين أه أيا كجر برنامج كينا عدك إذن صهرو مري واحل ديبان داير أمين جيسو وأولا شاي باشا قال جعل qaaradan yurub na qaxootini ma ka haysta ayuu aha wuxuu sheegay in abdul asiis lafta gareen ay tahay in magaalada muqdisho lagu xiro aanu ka tagin aanu ka bixin markii la weydiiyay oo la yiri sababna wuxuu yiri waqtigiisu uu dhamaaday meeshaas la xambaa ka soo baxaya lafta gareen hadii waqtigu uu ka dhamaaday maxaa diidaya qorqor iyo axmed madoobe iyo guudlaawe oo waqtiga ka dhamaaday daayir amiin jeeso inuu wax ka sheego etiopiyaan buu raacay dad dhuusamareeb bay joogaan oo villa soomaali ayay joogaan muuyiraad xasanow adiguba tagreeba tahay military attaché ayaa ka furan madaxtooyada soomaaliya etiopiyaan inta taagan baa tahay waa in lagu toogtaa khaayinul wadan baa tahay ama lagu xiraa xasan muxuu u dhihi waayay muxuu wax uga sheegi waayay guudlaawe iyo qorqo iyo qorqor oo u dhashay habar gidir iyo abgaal oo iyagu waqtigu ka dhamaaday axmed madoobe oo ma arkaysay hadda xamar jooga oo shirkana uu xaniban yahay muxuu wax uga sheegi waayay suldaankii gaaljacel isagaa ku dilay magaalada kismaayo suldaan dhure ilaa yaa u naxariistay marka waxaan u aragnaa ma arkaysay cod ma jiro cod wuu jiraa waxaanu aragnaa in maarkaysa daahir amiin jeesow xisaabta kursigiisa meesha uu yaallo iyo maylan inay isaga qaldan tahay isagu hirshabeel uu ka soo jeeda hubbuu wataa daahir amiin jeesow ninka la yidhaahdo maarkaysa macnihii lafta gareen maxaa laga qaban karaa waa madaxweyne marka la yidhina wuxuu ku jawaabay anigaasi waa soo qaban karaa haddii la ii fasaxo fasaxaadaasi ayaan hadda u sheegayaa daahir saaxiibkay daahirow lafta gareen anaa kuu fasaxay hadda xamaruu joogaa madaxtooyaduu joogaa anaaba kuu fasaxay soo qabo orod soo qabo ma ahane meel uu u dhow yahay istaag haddaad awoodi kadhid fasax sooma weydiisan aniga macalinka lugeeyaa kuu fasaxay haddii lafta gareen aad soo qaban kartid ama aa u dhowaan kartid anaa kuu idmay ilan moogtahay dadka macnihii in been iyo booto laga dhargiyo maahan anigaasi aadan ingiriisa macalinka lugeeyo ah adiga ku darso daayirow aada u dhegayso iyo hawiyaha nacab oo dhan lafta gareen dhammaantiin siyaasiyiinta hawiye cabdiraxmaan cabdishakuur uu ku jiro sheekh shariif uu ku jiro xasan cali kayre uu ku jiro oo ma arkaysa macnihii tuugadiina ay ku jirto odayaashiini tuugta ay ku jiraan dhammaantiini kursi dhiig loo ku fadhiyaa mahad salaad uu ku jiro oo macnihii markuu lafta bay dhaba tegay kursi dhiigle kursi dhiigle ku daldalmaayay anaa idiin fasaxay ordaa u taga laakiin haddii daba dhiigle sidii islaan foolanaysa oo kale ama ya sac waraabe mugdi habeen gadaal uga yimaaday futada uu ka goostay futo dhiig leh ani mas-uulka mahay ilaan dhihi maayo sujuud dhiig leh weji aad awood iyo geesinimo aad kala hortagtaan ma lihidiin raggaan ogahay marka futo dhiig leh aniga hadhowdii layma qabsan doono hadhow macalinka lugeeyow futo dhiig leh futooyinkeena dhiigaa laga keenay walaalow meediyaha nooga dood ma yeeli doona aniga afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelaa layidhi meeshaasi rag baan ku ogahay aniga abaynabiyey iyo dad faataxa ku yimaaday xamar ma joogaan araareedii rasmiga ahayd indha guduuddaan ku ogahay haddii marka aad wax qaban kartid lafta gareen iyo ciidanka la socdaa xagga iska dhig ayaan dhoweyd caruur ayaa dabka ku shubtay
انت تري اسبارة لبتا لعكت رئيسو حولة يقبر ويني كوي با ماركي سامعني دبادة ليك لغاك عني دادك نحاي بان باد اشاكتي هوية قدال اذن كسو جيرو وإذن قرمان عيان كواساد او قرمان لحيد او دبك عادكو شبطي او عاكا عراني او عادكا قابسطي شاكدو ماركي نقطي هادا هادا marka daahir waxaan u sheegayaa shalay dadka dabka ku shubtay maanta gaal jacel aloofiga degan walaweyn loo ogolaaday in ay daaqsadaan oo ay ku noolaadaan la nabad galiyay nidaamka dawladnimada xalankaasi lixda gobol ay hugsanayaan islaamnimada iyo soomaalnimada loo eegay anagu sidiina oo kale dad xulma nihin waligeen aan dadka soo dhaweyn jirnay جاغا لو مغعابي قدومي حيغينا لو مغعابي امني سياسات كواس باد او قونسان ايسا انا ماشا جوغان هنطان كو شاقيا مركا هدي او احتريسيد عرورتي هرشابي اللي اتكا كنتي او دبكا اقليسي كواسي اياد او قرمان لحيد ما انت سنتر نحيماد عاي ايسا او قال جعل كلا محاي بايدابا او هوس او ردي دبايدابا او قرن قصب وي قرن كا امواد لجوغيسا waad ogolaanaysaa waa ka baxaysaa that's it adduunka meesha hadda qaxootiga aa ku tahay holland baad timaaday ingiriiska baasaboorka aad sidatid waa inaad ogolaataa madaxbanaanida dalka baasaboorka ka sidatid hadii kale daahirow yurub cagtaada ma soo dhigaysid this is it adoo qaxooti hadda u timaaday holland iyo markaysay macnaheey ingiriis calankooda waa inaad ogolaataa inaad hoos joogtid haddaadan hoos joogaynin macnaheey ما سوى قليس الدلك مركا حقيقة دا سيداس النولو ماشان وحنا كما بدلي كرتيد داد كان هاد كور وحا تري اللفتا قرين وحان كسوغا يا ادو المها غطورتا كسيتا توكسانا يا انا حمرتي مادد وايا هاي هاد ما توكسي بو كجوغا كما سوى وريغان لبا بلود لفتا قرين هاد محو كجوغا انيقا وحان كوبا لنقاضا يا هاد دي لنور ياهي كولان كان كولان كحيقا madaxweynaha xasan sheekh maxamuud bedeli doona marka uu bedelo caleema saarka ka dhacaaya magaalada muqdisho madaxweynaha dib madaxweynaha loo doorto soomaaliya caleema saarkaasi lafta gareen hadii la nool yahay oo ilaahay ma yaan dhihin diyaarad dambe kuma soo dagaayo xamar hadii maamulada kale ay lug ku yimaadaan diyaarad ku yimaadaan lafta gareen iyo wiilashiisi samshuutarada wata بينما إلهي حمر يا براو إلهي حمر لوك بوكو إيمان دونا مجالدنا معني إسقا كلا حيرناي لوك مدحوينها كلي لوك تكو إيمان دونا ونقون دونا سيران أوغهي قرشها إلهي بافولية لكن تاسكو بشاريسو مجري دونا مدحوينه صوماليا دولة غوبلاد أو لوكو إيمان دونا حمر نينكا لوك تكو إيمان دونا إسقا وطا بابور تيسي gaashaaman kuwa xabada kara iyo ku aan karin wiilashii mirifle mirifla naxibtay waaba sida aad u dhigtaan u dhigaaya digilka nafsadiisi oo aad rabtiin aad isku keen dirtid waa aabahan laakiin anagaaba ka masuula iyagana waynu ogol yihiin what can you change from it maxaa ka bedeli karaysa hadii ilaahay meedka cafiya aan la dhihin lafta gareen ama baraa uu ka soo bixi ama baydhabuu ka soo bixi isagoo wiilashii mirifle ay dhaha gudgududan معني اي قلبنا ايان حمر الا اي لمبر افر الا اي فيلا صوماليا على مسار كما يشو كرنا حايو والله كلا حيرا يا داهرو اما دمو اما نولو عيل دراب ديسي سكين لك نكي مسايري صومالي دو حيني جرين مسارو كشان ليستا مسار كشان ليسو it's up to you لكن وحان كو شايا داد كاسي داب كاسو قلينين ها ويسكو دماء تشايكا داسي marka lafta gareen wax kama qaadi kartide walaalaha wanaagsan ee gaal jacelka ah gaal jacel isma saarna gaal jacel waxa jira isagaba dhiban oo idinka dhib idinku qaba oo maalin kasta dagaal aad ku soo hoggaamisaan oo cabsi iyo problem aad u keentaan kuwaasna anagu waan ognahay walaaltinimadeena ma kala go'eyso maxaa yeelay dhulkeena inoogu yimaadeen daaqsin baan siinay wayna la nool yihiin dhibaato iskuma qabno ama isbaaradii kor aad ka keentay daba dhiig la taqaana sida hadda ay u wada dhiigeen ay u wada dhiigayaan mamnuucayna ka tahay dhulka mainland
إن إسبار الله دكتور أضل له كل ولا رحوينا وحنا عكرين ولا هوية أن دتك كل عكرين ولا عدرا أن دتك كل عكرين ودارات أن دتك كل عكرين دم وذاك أن دتك كل عكرين إسبار هذا سيد إلهي وحارتين مي نبي محمد نوير الله صلبي نكيد دكتور تاسا كجو أن شعب صوماليات حتى قال الإسلام مرتئة لول كان الله جمدة حيو ماشى أنا جو أن كتلينه سيد أسام بلانك قادني صومالينا وين نجنا بتجليسة ها عدي إذا درنا فتضع حبده اللي جيلنا يا هل نن أو قال حب هوية ولا شيء استيت كم أيلان ما جوجا يو قال حب وطه هو بس كبر دافع شعبني ما يكون جوجا يعني أديكنا هوية معني وطود ضدها هوية نكومة وقتاسي وحين كنا نريدك هوية متين وأنا إسقطين حوال إنه دارودي أو إسقية يجينا ويقرسين نيا وحساب أنا وحبكيلينين حمرت ما أنت اللي شيء جاي حوين تأذ لا ده هاي ماركي سمعني وحي تاي ملأ وان حرايا يجا مضحكة سو ما أجد قال جعل إنه سن قدومي كعين أنت سقاق عاد كويسة سو ما أجد أود قيب سك الدبل كبنادر هديلا ديسو قال جعل حل إنه سن كجرين لكن حوين أي قيب لا ده هاي حتى دم الجديد هدي الله راعه أنا لكن تام ما بحرب نبا وحرمنا فيفتي فيفتي أحرمنا حمر marka qodobkaasi isaga daayiro waxa ku deeqo walaaliyaal wararkan hore u gali doona waxaan aadayaa villa somalia meesha ay marayso 10 ka meel elbu adbu adag yahay balse waxaan ka hormarinayaa abdirisaaq nimay abdinaasir nimay dhahan oo ganacsada ah qabiilkiisu ma garanayo ayaa suuq xoolaha lagu dilay caawa abdinaasir dukaan ganacsadu ahaa kamarad ku xirbay dhahan dawladda xasan sheekh oo ku xiray markaas kadib shabaab baa u yimaaday waa isla xasan oo hadana mariga gaagaaban furbay dhahayn dawladdu u tagay huriwaa u dacwooday waxaan ku qabanaynaa baa la yiri kadibna waa la waray